قدوم يها قبل كبنادر أهنا دوقة مجازة مقدشو يوسف حسين شمعالي أيا كلان سوغوتينا أسمي يسا عاديه إنا ويدارتي وفدي وهقامين يد دوقة مجازة بولنس إيه دالك سويدان مداني عبد الله آدن عداني كاس ومالمه لصو دافي هولا شقو أجوغي مجازة مقدشة عاصمة دا صوماليا أكلان كان أيا وحا قوب جوكا أها قدوم يها قبل كبنادر أهنا دوقة مقدشو يوسف حسين شمعالي مدالي قدومي كوحيقين كان مامولك قبل كبنادر حقا يها قود إيه مامولك قبل كا dariyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada nabad sugida iyo sidoo kale kan booliska gudoomiyasha degmooyinka iyo sidoo kale agaasimiyaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir hayeeshay duq Muqdisho oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inuu ku soo dhaweeyay caasimadda Muqdisho isla markaana tusaale wanaagsan ay u tahay in mas'uuliyiinta wadamada Scandinavianka ay ku soo hirtaan caasimadda Muqdisho kuwaaso ah Soomaali isla markaana ka bixinaya sawir aad u wanaagsan oo dawladnimada Soomaaliyeed hore u qaadaya gudoonka sare ee gobolka ee taliyaha nabad sugida ee gobolka ee taliyaha ku xigeenka qaybta guud إنن إذا سووا ذا اللي نعاوة فرحض إذا نوتا هاي وحينا إذا تسيسا سيدا أدو قرم الدونتين قلبك صوما لده أدو قرم الدونتين إذا تسيسا وتاريخ قفل ليا الدلكي سكتك يسوي وقع حوثئة إيتك الدلش الشيء إنتو الدلال سميين ku gaaray mustawooyinka kala duwan ee Soomaalida qurbaha joogta qaarkood ay gaareen sida gabadha la yiraahdo Ilhan Umar oo ku faano ninka wasiirka ka ah waddanka Canada iyo midowga Yurub meelo badan oo ka mid ah iyo caawa inuu nala joogo gudoomiyaha degmada Boolis marka in caawa nala joogaa habana iyo abdullahi cadaan waxaan ba saaxiibkay facebook ka sii gaar ugu sheego reer wada jirmada waxa uu heli waa reer masaran ugu matriji dhinaca kale duqa magaalada Polis ee dalka Sweden oo isna goobta ka hadlay ayaa kaga mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir soo dhaweynta iyo sagootinta ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa isla markaana sheegay in uu ka bixin doono xaaladda Soomaaliya sawir aad u wanaagsan isla markaana dawladda Sweden ay garab ku siin doonto sidii caasimadda Muqdisho ay ula mid noqon lahayd caasimadaha adduunka sida hore loogu sheegay waxaan la yiraahdaa magacayga Cabdullaahi Cadaani magaaladan ayaan ku dhashay ku barbaaray haddana Sweden ayaan gudoomiye degmada ahay isla markaana duqa magaaladaas waxaan rabaa inaan marka hore ka mahadceliyo sida wanaagsan ee la igu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho dabcan markii aan soo tagayay dhowr jeer ayaa la weydiiyay xaliirin mas'uuliyad tahay waa in muxuu ahaa meesha u socotid amni ma ahan habana oga waxaan dhahay magaaladeedii u socdaa gurigeygii u socdaa waa amni waa inaan maarkino tusaale u naqanaa aan tusinaa dadka inay maarkino magaalada Muqdisho ee kobcayso ayna amni tahay Abdul Qadir Muhammad CBA Muqdisho